maalinta jacaylka adduunka ee Valentine Day ayaa ah waqtiga ugu mashquulka badan sanadka ee beeraleyda ubaxa ee dalka Kenya oo ah dalka afraad ee dunida ubaxa u dhoofiya. Beeraleyda ubaxa ee Kenya ayaa u wareegaya tamarta cadceedda taasi oo ay kula dagaalamayaan isbeddelka cimilada. Juma Majanga ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nakuru ee dalka Kenya. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa noo soo jeedinaya. Waa goob ee shaqo adag ka socoto Agriflora Kenya oo ah xarunta ubaxyada ee ku taala gobolka Nakuru oo xuduun u ah beeraleyda ubaxa ee Kenya. Waxaa nagu soo foolay maalinta jacaylka oo ah waqtiga ugu mashquulka badan sanadka ee beeraleyda ubaxa ee dunida oo dhan. Ganacsiga ubaxa ee la diyaariyay ayaa Kenya sanad walba u soo xareeya boqolaal milyan oo dollar laakiin warshadaha ayaa lagu eedeeyaa wasakhowga hawada oo baahsan. Ganacsigan si aad ah ayaa isha loogu hayaa gudaha iyo dibaddaba. Waxa aan ku qasbanaaday in aan wax ka qabanno arrimo badan oo ku saabsan wasaqowga deegaanka. Khubarada deegaanka ayaa sheegaya in warshadaha Afrika ay fursad u haystaan inay habka cagaaran u wareegaan. In xoogga la saaro ka faa'iidaysiga halka tamarta nadiifta ah warshadaha ubaxa waxa ay dhab ahaantii gelaysaa booska tamarta nadiifka ah. Dadka soo saara ubaxa ee Kenya ayaa sheegaya in sanadihii dambe ay u wareegeen tamarta cadceedda qayb ahaan si loo yareeyo qiiqa kaarboonka loolana dagaalamo isbeddelka cimilada. Innagoo isticmaalayna tamarta cadceedda ayaan isku dayaynaa in aan xakamayno qiiqa carbon dioxide ee ka imanaya beeraheenna. Isticmaalka cadceedda ayaan ku qiyaasnay in aan ku dhimi karno qiiqa carbon dioxide ilaa 2020 bishii. Taasi waxay ka dhigan tahay ilaa 600 oo tan oo carbon dioxide ah sanad walba. Beeraleyda ubaxa ee Kenya ayaa sheegaya in isticmaalka tamarta cadceeddu ay yareysay kharashaadka wax soo saarka. Caadiyan kharashka nooga baxa korontada beeraheenna oo dhan waa 900 ilaa 1,000 oo dollar bishii. Hadda waxaan arkaynaa haddii aan dhinno 400%, waxaan dhimaynaa qiyaastii 400,000 oo dollar bishii. Inkastoo ay jiraan dadaallo loogu wareegayo tamarta cadceedda, ganacsiyada gaarka loo leeyahay sida Agriflora ayaa sheegaya in aysan kaydin karin dhammaan tamarta ay u baahan yihiin. Saraakiisha ayaa sheegaya in taasi ay ugu wacan tahay sharciga hadda jira oo aan ganacsiyada u ogolayn in ay shabakadaha qaranka ku kaydsadaan tamar cadceed oo aad xaddaaf u ah si mustaqbalka ay u isticmaalaan. Khubarada deegaanka ayaa sheegaya in dowladaha Afrika looga baahan yahay inay wax badan ka qabtaan dhiirigelinta iyo kor u qaadidda adeegsiga tamarta qoraxda. Beeraleyda ubaxa ee Kenya waxay u baahan yihiin inay arkaan waxa ay ka faa'iidayaan marka ay ka guuraan korontada caadiga ah una wareegaan tamarta nadiifta ah. Qiimaha raqiista ah ee korontada qoraxda laga dhaliyo ayaa uga dhigan faa'iido badan inta lagu jiro xilliyada ugu sarreeya iibka ubaxa sida maalinta jacaylka. Valentine-ka aad ayuu muhiim ugu yahay jadwalka ubaxa. Dabcan, waa waqtigii jacaylka, laakiin sidoo kale waa waqtigii beeraleyda oo si dhab ah uga macaashaya iibka ugu sarreeya ee xilligan. Haddii ay macaamiishu wax badan ka bartaan isbeddelka cimilada, khubarada deegaanka ayaa leh beeraleyda ubaxa sida warshadaha kaleba waxa ay heli doonaan inay ku dhiiradaan inay u wareegaan habka cagaarka ah.